KNN. waa maalin isniin ah, taariikhduna waa 25ka bisha Oktoobar sanadka 2022ka. waa maalinta 298aad ee sanadka, waxana sanadka ka harsan 67 cisho hadii Allaah awood la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2016kii, weerar ismidaamin ahaa oo loo adeegsaday gaari nooca xamuulka qaadaha ayaa lagu qaaday saldhigga ciidamada Jabuuti ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. maanta oo kale sanadkii 2017kii, Allaah u naxariistay General Maxamed Abshir Muuse oo soo noqday taliyihii ugu horeeyay ee booliska Soomaaliya 1906kii ayaa ku geeriyooday dalka Mareykanka. maanta oo kale sanadkii hore ee 2020kii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuntay 11 eedaysane oo lagu helay inay ka dambeeyeen weerar sanadkaas lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar. maanta oo kale sanadkii 1904kii, ciidamadii Jarmalka ee ku duulay dalka Raashka ayaa qabsaday magaalada Kharkov la yiraahdo, waxaana u gudbeen dhanka magaalada caasimadda ee Moscow. maanta oo kale sanadkii 1910kii, ciidamada Shiinaysa ayaa ku duulay dalka Kuuriyada Waqooyi. maanta oo kale sanadkii 1918dii, Mareykanka ayaa dhammaan ciidamadiisa kala baxay dalka Lubnaan. maanta oo kale sanadkii 1916kii, hogaamiyihii u doodi jiray xuquuqda dadka madow ee Mareykanka oo la oran jiray Martin Luther King ayaa maxkamad Mareykanka ku taala waxay ku xukuntay 4 bilood oo xariga. ugu dambeyna dhageystayaal, maanta oo kale sanadkii 1965tii, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa lagu xukumay 5 sano oo xariga. waa tahay dhageystayaal, gudahan xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.